kormeerka uu sameeyay wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleed Kirishabeelle Dr. Xasan Xuseen Cilmi ayaa wuxuu ku tagay suuqa lagu iibiyo xoolaha ee dowladka magaalada Beledweyne. Wuxuuna halkaas ku la kulmay ganacsatada xoolaha iyo sidoo kale dadka dhaqda xoolaha isla markaana u soo iibgeeya magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiraal. Qaar ka mid ah dadka xoolaha u soo iibgeeya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dalalayda xoolaha iibsado ayaa waxay sheegay in hoos dhac laga dareemayo xoolaha la kala iibsado. afartanna waa u hooseysa. geele 300 ilaa 400 oo koreyso. loo 300 labaatan 300 sodon waa ka beec. xoolaha meel walba inooga imaadaan anaga meesha kii looma reebin. Itoobiya waa nooga imaadaan, Kenya waa nooga imaadaan. maanta ka hor hadda wax noo imaada ma aan arkan anaga. waxaan ka codsanaynaa suuqaas inaan noola habeeyo, noola hagaajiyo, haddii aan wasiirka aas yahay. hol noogula imaada oo annaga maarta aan sii fadhiisan oo hoose umad oraxa imaadeys qabowgan waa laga baxa ina nool dhisaan rabna maxaa soomaaliya ma hayn annaga mar hore inaga tagtay shilin soomaaliya kunta shilin soomaaliya jeebkaa ka soo baxay nin ladhaho magaalada jooga ma jir. ugu dambeyntii Dr. Xuseen Xasan Cilmi wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleed Kirishabeelle ayaa ka hadlay dhibaatooyinkaasta xoolaha magaalada Beledweyne. waxaan booqanay suuqa Johar ayaan booqanay waxaan dhageysanay baahida ay qabaan dadka suuqaas Johar ku shaqeeya xoolaleyda kuwa ah noocyadooda kala duwan geela looda iyo ari waa dhageysanay waa ka qornay baahidooda maantana Beledweyne waxaan ku nimid booqasho kale oo ayadana ah santarka xoolaha waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursadan iiraan inay tahay meesha xoolaha xarunta u ah soomaaliya xarunta meesha u ah inay tahay badeecad fara badanna way jirtaa waxaa marka rabnaa si baahiyahaas aan ugu qaban inaan xog helo qofka markuu rabo inuu wax qabto waxaa ugu horreya markuu horta xog helo xogtii ayaan aruurinayn waxaan dhageysanay wakiiladii u hadlay lo'da u hadlay wakiiladii u hadlay ariga u hadlay wakiiladii u hadlay geela u hadlay iyo guddoomiyaha degmada oo asigana sheegay wixii meesha ka jiray indhaheennana way hayaan ugu jeednaa in waxaa waaye waa shaa markaatiya baahiyaas faraha badanna oo qoranaynaa waa nuna garanaynaa waxay leedahay Hirshabeelle wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay ujeedooyin ujeedooyin fog iyo ujeedooyin dhow ay leedahay ujeedooyin fog waxaa waaye suuqa in laga sameeyo maxjar laga sameeyo meel ay xoolaha ku nastaan meel ay ka cabaan dadku waa aragnaa subax markay imaadaan meel ay biyo ka cabaan mala meel ay nastaan mala qoraxda roobka meel ay ka galaan maraha baahiyaas faraha badan oo dhanaa rabnaa inaan la kaashanno hay'adaha caalamiga inaan la kaashano ayaan rabnaa dowladda federaalka iyo dowladeena annaga madaxweynaha noo yahay madaxweyne waara waxaas faraha badan oo dhanaa rabnaa inaan aruurino insha allahu waxa waaye waa suuqyada adinkana waa soo duceynaysaan si baahidaas aan wax ugu qabanno oo ilaahay maaragtay ku ceebeyna maasha allah aada u mahadsantiin taladiin waana isticmaali doonaa xogta isticmaali doonaa maqal doonta oo aan ku duulno oo aan bays ka dhigano marka insha allah ra dowladeena waxaan idinku bishaarinaa bilooyinka soo socda inaad heli doontaa suuq oo caalami oo standard suuqyada standard waa standard leeyihiin xoolaheenna inay noqdaan suuq inay yihiin laga adeegto igina aysaan ay ahaadaan wax soconaya maaha waa kaaa boosaasa iyo meel walbo ingii xoolaha la geeyay intaa laga qaadaa dhibaatooyinkaas farahaa waa dhegaysanaynaa duruufaha jirana hadda waxaa la macaamilaa duruufta markaas jirta sida ay tahay unbaa la macaamilaa xoolahan inaan hormarino ujeedadeena wasaaradda loo sameeyo waaye Hirshabeelle ay leedahay iyo dowladda federaalka ee muhiimad gaar wasaaradda wasaaradda hoosaaradasamey waxaan qaban doonaa meeshan waxaan ka samayn doonaa maamul aan ka samayn doonaa idinkii warqabi doono idinka warqabi doono oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socda oo xoolahan mar walba si dhow ugu warqabi doono marka maasha allah wixii kaloo warbixin kalo dheeraadana waxaan samayn doonaa waa xafiiska markaan ku laabanaa samayn doonaa baahiyaha ay sheegeen waxaa ka mid ah baahi markii hore riboodkeeda ahaay oo aan rabay inaan sheedi ku arkay ahayd suuqa inuu san laheen meel hologram la dhaha oo ah in hol ay xoolay ku nastaan neefkii la gada la sii geeyay waxaan arkay in hadayta neefkii la iibiyay neefka kale inuu isku dhex maxamed tobane cilaa maxamed daacad telefishinka caalamiga star Beledweyne.